السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلام يا ولاله يا قالي يا صومالي وين صر هذا وولا شين فهيمو. الحمد لله أدبا إذا السلام يا والله ندير دبنا كدكتي لاكت إيسار لاكت إيسار. وإذا كما قلنا أيام هان وإذا الشيء إن نروح فائدة له صار إذا كوب صوت هذا أدوح كده في دوتان بإذن الله كريم هدو إلهي إدمو وولا شين فهيمو لاكت إيسار صار لك وفري فري واي لك صار يقول عاو thank you هذا أمه سنت صار ده وهذا وأيد السلام يا سلام أيد تاجي صار ده وهذا ولا له قال ما ولا بايع في رسالة أصحاب تيد القناة كيو كحرن كو سبسكرايب كو سارين يه هدو سبسكرايب كو سار نين سار نحكوسي فري واي ولا شان أكو فرحيسة هدو لك هذا سار جرن سار ولا شان أكو فرحيس ما شاء الله تبارك الله ونمع إسقارتي هاد بايد أصحاب تيدا صدو هذا و queen of queens و ولاشين فيهيمو الحمد لله رب العالمين لان دي ربنا ندي بلاينا ما هيسو الحمد لله إذن كانوا حايدين رجينا يا طمان إنا ساود التهيم ولا لأي تالي أدبا إذن سلام عليكم أصحاب تيدا قالي قا ما أنتوا حايدين ودا عنوان كان كسو قرمي الشخص إسكدا يا وحاجر وحيالها عافيماتكو كسو بصن حوغا حشوت كان نغبضن كبنها صوماليا حشوت كان wax laga xishoodi wax kala kala jiraan wixii caafimaad ku jiro lagama xishoodo warun wixii caafimaad kugu jiro iyo waxa faa'iido ka helayso iyo waxaad ku nashnaashayso lagama xishoodo xishoodka edabdarrada iyo wasaqnimada iyo aflagaadada iyo tuugnimada iyo xanta iyo waxaas laga xishoodaa fahmaysaa marka ciwaanka kor ku soo qoray kaliya ma maanta waxaa idin wadaa abitaan waay maanta abitaankaasa idin wadaa sababta cabitaankaas idin ku soo geliyay maanta waa idin sheegaya fristo please fristo laaaqaal nooc kalena sida cabitaankaas idin tusaaya akorka marsanaysaan wejiga marsanaysaan iyo sababta u marsanaysaan laaaqaal waxa maanta idin wada waxay tahay laakiin masart guulayso maanta cabitaanka waa qumbe qumbihii freshka ahaa biyihiisa waa cabitaanka idin wada waa yaqaan waa cabaysaan hal bakeri hadaa ka cabto sonkor hadaa qabto hal bakeri aa ka cabaysa subaxii caloosho ibar habeenkiina hal bakeri markaas si sixanaysa cabaysa hadaan sonkor qabin intiina kale aan sonkorta qabin aadbu in kuu fiican yahay waxaad jog baa ka samaysan kartaa intaa weel weyn ku shubato aa iska cabi karta waxyaalo badan oo caafimaad fitaminada ku jira geedka biyihiisa yacni ma la soo koobi karo wallaahi caafimaad vitamin A vitamin K vitamin C calcium magnesium B vitamins cuntooyinka badanaa lagama wada helo B12 B3ga yacni B complex vitaminada ilaahan lagama wada helo yacni caadi maaha biyihiisa caafimaadka gudaha aad buu ugu fiican yahay walaa qaali iyo korkaba labadaba aad buu ugu fiican yahay yacni markaad gudaha ka cabto korkaaguna wuu kasoo baxayaa dee ilaa korkii guduhu la shaqeeyaay korkaaguna waa kasoo baxaya marka waxaan ka bilaabayaa horta gudaha caafimaadka aad ka helayso walaa qaali vitamina horta korkaaga vitaminada u baahan yahay aad ka helaysaa oo dhammaystiran iyo minerals korkaaga u baahan yahay aad ka helaysaa waxaa caafimaadka guud ahaan caloosha yacni caloosha u fiican yahay wuu dejinayaa beho waxa la dhahaa jiro walaala yaqaan beho dhiigaaga markuu qamiirka ku badan yahay korkaaga qamiirka ku badan yahay wuxuu ka dhigayaa caadi uu ka dhigayaa normal uu ka dhigayaa yacni qof caafimaad qaba aa noqonaysa walaalaha qaad energy badanaa ka helaysaa maxaa la dhahaa lafuhu u fiican yahay maxaa la dhahaa harmoniska marar badan baa isoo weydiisan walaalaha qaad harmoniska yacni caadadaada hadday qalqal ku jiro adoo da'yar ay kaa tagtay ama caadadii 3 biloodna maqnaanayso haddana imaanayso haddana 5 bilood maqnaanayso waxaas uu kaa caafi uu ku fiican yahay walaalaha qaali ostrogenka na gabdhaha dumarka harmoonkooda uu ku badinaya
فهميسا يو عاد قلق هرمونسك وقلق السنية هاي وحوفي عن بيها بسم الله وحوفي عن هرمونسك الصحية بيها قنبها الله يقال همي جاك مركو هرمونسك وصحمة همي جاك نواكر داي وحكوك بيها وحكوك رنايا ليبيدو وحلاه همي جاك عاد أبا هنيسو حاجة جاك أبا هنيسو عاد قف همي له وقف نال دي قف أهم الهين دي وقف لنتي ما هو أبو ما ها إيه ما ها عب ما ها قف أهم الهين ناقن أهم الهين وحو همونين وناقد ما تي دي ناقن ما ها قف كمركو هم يلي عفمات قبا مركا عفمات قبطات هم يلتا فهم يسا مركا هم يقو وح ونكسن وحاد ونكسن ولا لا يقال إيه مركا وكو كرنايا وكو بدنايا قلل مجرى هذا قلل أنت هاي وحنونا هذا وحنونا أي بدن تهاي لبريكم واي لبريكم واي وكو قينا يا قيان كعودة ويعني ده يعني فكشن هينة نورمالة اللي دمر قيان بليهين ونورمال كأه عطي الله سوى حنونا وس كديني لندرني مويتا وحلا جح الشوض إيه وح كلا كل جرام ولا عليك قالوا عفمات وصابصا إيه هم يج إيه كرداية إيه محلها قيان وح عيمة وحاي حن وحيالها كله وصمالة عادي ويقانان بحن يجلسني مذا إيه بلا يد ويقانان أحن ولا يقال مركه هرمونك مركو كو صحمو ل همجو كو كردو قيانك كهرب استغفر الله ما كان مقر ناق قولي ستاه تاهي يا ناق عف ما قبتو ميل جوكتو قولي ستاه تاهي يا وقيانو ميل فردي ما له لكرو وحلي هلي كرماها ما ميسان مركو حاسمين ايسان منبوسك منبوس هذا منبوسك عاد كجرتي منبوسك سمتبيه ديس اي فلاش خط فلاشسك اي كلالك اي وحا اي مقعيس وردلا عانت اي هبين كلا ديدا اي وحاسو كايرين اي بيها قنبها بيسو قنبنا ووضا يسان ما هيسان فيهم اي مرنا هيسان لما انتين قنبوا ووضا يسان فهميسان الله لي قالي منبوس هدا قبتو هدا شنيتو من جرتهاي هداد من بوسك قرتي هداد قبلها واحد الضلاعي وورك وور هداد لي هذا أدبكو في عياه فمسا هدا الناس نوجنيس أدبكو في عياه وحكلي عن إنك وأن إنك قديم جاي وحيته سنكر هدا قبته هيس كبدين لو بكيري صبحي هالمرة يا أبينك يا هالمرة أنت كوي هدا سنكر وقبته لكن otherwise دتك دي كرك قبنا هيس كبدنا سيدوك البتاجيم بتازي ما كجرو potassium aku cera biar kumpah mereka potassium kaga hatu potan nanti wa nipuai walalai kali mereka hasilnya isa dat dikerik kabel dat kosong kerja kabel low bekerja aku flahes kabel ini wa abik kerja lak low bekerja aku flah. Di fante halas boyu halan afimado gudah timah taswati wa kui gudah walalai kali wa haka korkaga كركاغا سكين كاغا مقار كاغا ولا لهي قال يعني وحان وحو وا ناتشرال موسترايزر يعني وحا واي قرح له بعبع نقنيسا و كدو هو كاسو فنان يهدا اد اي سوجي سليد له فنان بدن او غدوتا او كلاكان اه او مغعيس له وحا سدمو اسوك اي كيسينايا وحا سمين اد ربت اد اي انتي ايجين تعرفت ده نحن عينا شوكولاتينو الناس كأهاتو وهذا ده حتى نكون جوجن ده أت أدقو أت نحن عينا شوكولات سكون نقط حواي أدبو في عيني هاي أنتي أيجوما ولا لا يقال حالها وحد تونر واي وسكا إكيسينا يعني فإذا ذبيها قبعة مسوي شيء كر ولا لا يقال وحاسمين يسوى كلينزر ميك اب كاسكا قاد كرتان بيهان قنبها ميك اب وكا قادايا وجعنعن اي قليل اي وحنا كوغ مريبا اتس بيوتيفول ستاف فاهميسان ماركا بيها قنبها وحا سمين كرتين برش محلها وحان او وجيغ لوغ ترترتو صوفكا وجيغ لوغ ترترتو اكساس وجيغا ومريكات ويابيسان كعماها اسك مرنيسان ساسا وجيغ اسك مرنيسان وسقدا وكا قادايا وانا تونر تونر يعني وحواي وحو قوينا يو موسجرايزر عملو
magaciisiina indhaha hoostoodii madaw haduu kaa saaran yahay laablaabi haddaa ku leedahay kaa qaadayo beautiful stuff biyaha qumbaha caadi maaha wallaahi cadiim aad ku maxaysanaysaa marka aad cabtaan qoydaan kor iyo hoosba aad ka qoydaan wejiga ku nadiifin soo idiin sheegay suufka wejiga ku nadiifinaysaa kadib waxaa soo qaadanaysaa facial ka samaysanaysaa facial gacmaha iyo dhuunta iyo maxaaldhaha wejiga iyo iska marisid aa ka samaysanaysaa walaalaha qaal wax yaroo biyo a ku shubanaysaa weel aa meel ku dhiganayso biyihii qumbaha intaasoo kale intaa rabto adiga aad ku shubanaysaa waxa ugu wanaagsan oo iyadana oo biyaha qumbuhuna waa antibacterial waa antifungal waxaasoo dhan hadduu finan aad wejigooga ka dhammaan waayo kugu soo noqonoqonayaan wejigu wasaqaysan saliid iyo wejigaagu yeeshay waxaasoo dhan waa ka fiicnaanaysaa makeupka inteedanaa marsanin burushka intaasoo qaadataan suufka wejiga ku nadiifiya biyaha qumbaha ku nadiifiya waa tuner kabacdi wejig marsada makeupkiina waale qoyaan qoyaan iyo waxaas iyo ma yeelanaysa dhegdheg iyo waxaas ma yeelanaysa weji smooth ah oo bucbuc oo qurux badanaa yeelanaysa walaalaha marka gudahana waa ka cabaysaan oo waa isqoynaysaan korkana waa ka marsanaysaa wax yaroo huruud ah far iyo suul huruud ah waa ku darsanaysaa far iyo suul huruud ah waa ku darsanaysaa biyaha qumbaha walaalaha qaali saa markuu aad ugu darsato suufkiaa soo qaadanaysaa wejigaa marinaysaa wejigoo nadiif ah sababa ku nadiifinaay hadduu nadiif ahayn xataa indhaha hoostooda indhaha madow wareega haddii indhaha kaa madow yihiin anti agin haddaa miinmiin iyo leedahay haddaa iska bucbuceyna shokolatina aa rabto inaa noqoto haddaa haarar iyo wax aad leedahay wejigaasa u marinaysaoo ku daynaysaa nusaa kabacdina biyo qandacaas kaga dhaqaysaa kareemkaagii waxaaga marsanaysa iyo waxyaalahaaga so beautiful stuff walaalahay qaali waa finijarka waa gashan kartaa labo beri saddex beri waa ku uulayaa labo beri banaanka waa ku uulayaa meelaas aa ku shubanaysaa walaalahay qaali biyaha qumbahana aad baa idinku waaninayaa da walba oo jirto inaa biyaha qumbaha aad cabtaan oo caadaysataan vitaminada ku jira ma laga helaayo cuntada aan cunno ma laga helaayo oo u badan yihiin b complex walaalahay qaali bismillah ma ku daraysaan sonkor iyo waxba sonkor baa lasoo orataan sonkor waxba laguma daraayo sidiisa ku cabaysaan waa macaan difaac wuu ku kordhinayaa difaac cudurada kaa difaacaya wuu ku kordhinayaa magaciisiga lafuhu u fiican yahay caloosha u fiican yahay harmoonku u fiican yahay anti agin waaye masoo koobi karo walaalahay qaali masoo koobi karo eragaasaa necibtii hamigu ku kordhinayaa waa ku qoynayaa guduhu kaa qoynayaa waay xanuunaa dambe maqlaysid yaana maqlin waay xanuunaa dambe yaana maqlin iyo harmuun baa ay qalqalsan qumbaha biyihiisa waa yaallaa dukaamada qumbaha waa yaallaa kala jabsada caba bismillah waa kaasti waa walaashii fahiimo waxaan fa wax walba oo faa'iido idin leh idin keenayso walaalahi qaali iyo waxaan aniga aan isticmaalo is arag dambe xiisanaha idin leeyahay laagta hayla dhaafina qofkaan weli subscribe ii saarin subscribe-ka ii saar meeshaa joogtaanba xafidullah halays qooyo waa ixanuunaa ya iyo xanjaclaajis yaa idinka maqlin waa wax loo baahan yahay qoyaanku waa caafimaad naag qoyan waa naag faraxsan iweydii ani waa kaas de waay qaali walaashii fihimu waaye waa kaas de waa idinka tegayaa mar kale is arag dambe u xiiso leh iyo wax bulshada soomaaliyeed walaalahay qaali faa'iido u leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu